بسم الله والحمد لله. ايه هو برنامج كيني تحناها وان كيكشي كين شيري وحتار كديرتا يو وعيا قرين تبا ان وحن دوني ما انت انا كهدو مراها ليداهو ان افك انجلش كوا السنفلاور سوالي دونا وحي ترى قيد كاس قبل ضيه وقيد ودن كينا بكبحا واستالي ده فراها بدان انو ما انت انو ايضا اينو استعمال انت بدان بادي قيد كلاكا صوص سادنو سليت الصف الله وركلا أفكا عربي قنا دوار الشمس بالي لها مركا وحين كهلا ما أنت وسيرك أما إنينيه إن إنينيه هاسي أما سير كرت سيرك كسيدو دبا يدو أيه وحيالها عنتوين كان تبض عنتوين كان ما أنت لعنه وحيالها أقوه هل تسأل أنت بنا وما واسيرسك أما وحين لرا ناتسك يو عجار كي فروتك يعنتوين كلا يقنا هول جرين كلا يده أما بالي دلي يدهو marka sirku iyagoo in waxan sirka la dhaho dhanba iyagoo dhanba faa'iido badan leh hadana way si kala faa'iido badan yihiin marka geedkan sunflower ka la dhira ama gabbaldaya la dhaho si min sirskiisu ama inuniisu waa noocyada ugu si faa'iidada faraha badan leh ayuu kamid yihiin in faa'iidooyinkiisu waxa kamid ah geedka kan wuxuu aad qani ugu yahay oo aad ugu badan baa la sheegan la yiro proteinka een waxa kuma fiitamiinadka noocyadooda kala duwan haday tahay vitamin E haday tahay vitamin B haday tahay vitamin C iron ka maadadan kale ee magnesium copper ka zinc ga een maadooyinkaasi waxyaalaha ay ku jiraan adoo cuntooyinka noocyada ugu fiican weeyo taas oo shay een meesha laga helayo waa wax cuntooyinka aadka u muhiimka ah ee Allah mustaan faa'iidada si kale kale waxa la leeyahay wuxuu hoos u dhigaa waxa la leeyahay cholesterol ka iyo waxaan ku raadayay isagana halkan lagu jiraa een blood pressure ka ama dhiig karka iyaguna waxyaalaha hoos u dhiga oo macnaha de qofkii cunay halka yaba in cudurradaas ku dhicin kii qabana waxa halka yaada inuu isagana uu ka yareeyo ama hoos u dhigo een Allah mustaan wuxuu kaloo isaguna een yareeya waxaan la yiraahdaa khatarta cudurkan kansarka la yiraahdo khaasatan ku naasaha ku dhaca iyo waxan tumor ka leeyahay isagana brooyinka leeyahay inta badan iyaguna ka soo baxaa ama madaxa marka iyaguna kuwaasna waxyaalaha khatarta hoos u dhiga weeye een waxyaalaha kale uu wanaagsan yahay waxa leeyahay isagana wuxuu een u fiican waxa leeyahay een sonkorta ama diabetes-ka khaasatan nooca leeyahay type 2 ga sidarka dhan waxa badan weyn soo wada arkayna waada wax kasto helteena inta badan way u fiican yahay cudurradan inta badan maanta laga cabto haday sonkorta iyo haday dhikarta marka isaguna noocaas tiktokka aad ugu sii wanaagsan yahay Allah mustaan isaguna wuxuu xaleer wuxuu kor u qaada ama wax leeyahay boost leeyahay u sameeyaa een shaqada maskaxda oo maskaxda ayuu isna sigaar ugu soo wanaajay waa sababta maadaama uu ku jiro la wirmo nooc leeyahay vitamin B6 waxyaalaha maskaxda iyo xusuusta sida gaarka ugu wanaagsan ayay kamid yihiin een Allah mustaan ma sheega kale isna wuxuu fiican yahay bal wuxuu fiican yahay bal waxa la yiraahdo wuxuu sameeyaa waxan la yiraahdo detoxka ama flush out wuxuu jirka ka saaraa waxan la yiraahdo toxiga ama sunta een cuntooyin badan oo ay cunaan maanta waxa jira iyaga naftirkooda sun oo jirkeena sun ku sameeyaa khaasatan beerka marka waxa la yiraahdo wuxuu sameeyaa waxa flush out kaas uu sameeyaa bakteeriyada iyo jeermiska ayuu jirka ka saaraa oo ay jirka ka dhaqaa yaani qofkii cunaa een Allah mustaan waxyaalaha kale u fiican yahay waxa kamid isaguna indhaha waa yimaada waxa la yimaadaana vitamin E ga leeyahay waa waxyaalaha indhaha gaar ugu sii fiican marka isaguna indhuhu fiican yahay een Allah mustaan sheega kale u fiican yahay waxa la yiraahdo waxa uu sameeyaa waxa la yiraahdo een muscle building ama murqaha inuu dhiso murqaha waxyaalaha adkeeya maadaama uu ku badan yahay waxa la yiraahdo proteinka dabcan de proteinka noocisa fiican weeye marka isaguna murqaha ayuu adkeeya ama dhisaa marka iyaguna murquhu gaar ugu wanaagsan yahay in faa'iidooyinkiisa iyadoo degeedkan aad u fara badan yahay hadda darada dalalada shay baa laga sheegay faa'iidooyinkiisa boqolaal waxba laga qoraa marka damcan anoo soo gaabiyo inta badan ugu muhiimsa soo qaata yaacna siyaalaha geedkan loo isticmaalo maadaama ay seeds yihiin dadku siyaalaha badan kala duwan bay isticmaalaan qaar intay xogaa yara duwan baad sida natiska ama lowsaadka loo cunaa qaar waxay sameeyaan intay shiidan baa cuntada lagu kor darsadaayo een ama boorashka ama wixii kale oo qofku cunayo dadka qaar intay radiyaan oo markuu jilco saladka lagu kordaadsada marka qof walba siduu doono ayuu cuni karaa een ma aha kulli wax la karinayo dabcan tumaalideen inta badan waxay isweydiyaan waxa miya la karinaya xataa hada marka boorashka lagu darsanayo kale waxa fiican ha ku karine marka boorashka ku bislaabo ku diyaar garoobo dadka ka demisid korka kaga darso isagoo shiidan
waxyaalaha seeriska inta badan waxay ku fiican in la shiido ama la radiyo de qofka hadda markaad ama aad radiso sida salalka cunto dabcan adiga calaaliyay haddaad sida naatiska cunto waad calaalisay hadii kale sida kale aan boorash ku dirshan shiid way soo waxyaalaha naatiska la yidhi haddaad de sidooda dadka ku cuntid inta badan de waxay caloosha u dhaafayaan iyagoo sidoodii laga yaabo inaadan waxtar badan ka helin marka geedkaas waa geed waddankeennana ka baxa oo laga helo marka insha allah waxaan rajaynayaa dadkeennu inay khaasatan dadkeenna soomaaliyeed waxyaalaha badan oo muhiima waddankeenna ka baxa ayayna sida badan siday la rabay uga faa'iidaysan geedkan baa ka mid a waxaa ka mid a allahuma istacaan geedkii kale aan ka soo hadlay isagana bocorka iniiniyihiisa marka akhyaari kheyr baan idin rajaynay assalaamu calaykum waraxmatullah